aniga ma aha waa ka soo leexana aniga wasiiradaaryaha iyo dhammaan wadhahda warbaahinta waa salaamantihiin. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa, maanta waxaa dhacay in nin arjidaxasada ka mid ah oo inta jaar ka soo hubeeyey oo ku tuuray ciidanka booliska Soomaaliyeed sarkaal ka mid ah ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Isagiina ninkiina waa baxsaday oo markuu jaakada tuuray waa la qabtay. Marka Ilaahay sarkaalkaas caafimaadka siiyo. Waxay ka mid tahay khataraha cusub oo lagu soo kordhay in qof inta jaakad soo xirto oo ku dhex tuuro dadka uu ka cararo, waana wax u baahan in laga qaato feejignaan cusub. Taas markaan ka soo gudbo, sidaad kuga qabtaan, dowladdu markii ay lahayd soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto zoom. Waxaa lagu dhisay qiimeyn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimeyntaas la sameeyey oo aada loo soo daraaseeyey, waqtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyadu iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aada loo yareeyo. Qiimeyntaas iyada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraada in uu soo kordhay khatarta caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin warbaahintu ka warqabto, dhimashadii corona virus oo soo korinayay ay aada iyo aada u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkeynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Midda amni ee aan maanta ka hadlayna, ee qofka dadka jaakada tuurayana iyaduna waa dhib nagu soo kordhay, oo nagu sii dhiirigelinaya inaan aanan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas-uuliyad baa na saaran. Mas-uuliyaddana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo caruurtiisa u welwelo. Ninka mas-uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo caruurtiisa, oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo, oo waxa ugu badanoo dadaal oo u bixinayo ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas-uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay iyagu u arkaan dana ay iyagu leeyihiin, oo gaar oo u muuqda inay iyagu raadsadaan. Hadhowna mas-uuliyadda anaga nagu soo celiya. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqda mid dowladda lagu taageersan yahay, ama ha naqda mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayada isxilqaanto maaha, dowladdu uma dirin mana ogola, gaar ahaan magaalada caasimadu waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiinta dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka ugu badan baa yaalla, mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataanna sideedaba lama ogolaan karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi qiimeyn kale iyo cudurkuoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyo yaraata iyo qiimeyn kale unbay ku imaan kartaa. Go-aanku waa sidiisi. Qodobka kale wuxuu yahay, dad waxaa jira isxilqaamay, sidaad ka ogtiin baaqi bare ministerka uu soo jeediyey maalinta Jimcaha, oo uu ku baaqay wada hadal inuu furan yahay, cid walba in lala hadlo inay furan tahay, cid walba oo wanaagdoona wax kasta la iskaaf garto. Baaqaas bare ministerka uu soo jeediyey sidiisi u taagan yahay. Saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena bare ministerka iyo wasiirada iyo inti kale oo mas-uuliyiin waxay ku wada jiraan in lays afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan, welina waa socdaa. Cid albaabkaasi waa furan yahay, sida bare ministerka uu baaqo u furan yahay. Waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wada hadalku waa socdaa, waana wada hadal see wax lagu wanaajiyaa, see wax lagu toosiyaa. Ah maahay ma aha wax go-aanka dowladda wax looga bedelaya maaha. Go-aanka dowladdu go-aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimeyn aan wax lagu soo dhisa.
marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto fariinta ay wadto. Maanta warka hadda aanu anjeedinayno mudaaharaad uma baahnin, uma baahnin mudaaharaad. Warbaahintiinana ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin soomaaliyeed inaad gaarsiisaan, intaana iga filan, uma baahni issoo bax inaan samayno. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jirna oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan. Hadda waxaan arkaynaa 4 kaamera ay hortaagan, 4 kaamera waxay ku filan yihiin 5 qaaradood wixii fariin hoo jira inay gaarsiiyaan. Wax baahiyaho loo qabo maanta inaad dad isu keeno oo aan idhaa aniga dad isugu ka imaada si aan u hadlo, haba yaraatee ma jiraan. Dadka aan u baahana waa kaamerooyinkan kaliya, kaamerooyinkan bis aan u baahna, ayagaasaa warki gaarsiin kara meel kasta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dowladdan oo ka bilaabaya, mas-uuliyiinta dowladdan ka bilaabaya, kuwa kalena dowladda ka tirsanan ka bilaabaya, isu soo bax lama ogola. Qofkii war qaba, qofkii fariin qaba, caburin ma jirto, waa furan tahay, wax caburin la yiraa ma jiraan. Wasaaradda amniga oo aanu mas-uul ka ahay, haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda waa noo sheegi kartaa, ma jirto caburin. Warkiina ku gaarsiiyo warbaahintan sharafta badan meel walba igaa gaarsiinaya, aad iyo aad u mahadsantahay. Wasiir, waa v o a Cabdiqaadir. Okay, laba su-aalan ku weydiiyaa rabaa oo ku saabsan arrinta shirka jaraa'id. Midda koowaad, amniga qofka iskarxiya maanta oo jaakada watee fakaday, sidee waa shaaki ku cusub dadka soomaalida? Ma amniga marka laga hadlayo qof jaakad wata uu jaakad tuura kadibna uu baxsado, see ku dhacday? Xogtaa baa dadka la wadaag. Midda labaad, wasiir, muqaarad ku bannaan baxo laamiyeen, horey laamiyeen, dhibaataa ka dhalatay, ma jirta miya waddo kale oo looga bixi kara xaaladan adag ee dadka soomaalidu ay aduga walaaqsan yihiin aad haysaan? Waa mahadsantahay. Horta midka kooba, ninka horjaakada inuu tuuro go-aanka yaraada asaas kale, isagaa tuuray, laakiin sida inoo sheegeen oo kaliiba hadda la qaadan yahay, waa la soo qabtay, waana xeriya. Taas horta waa taas. Dowladda mas-uuliyaddeedu waxa waaye inay ka hortagto wixii dhibaato keenaya. Haddiise ay dhacdo in dhibaatadii qofkii laaday, haddii hadda qof ku dharbaaxo, dharbaaxada booliisku siima ogeyn, inuu ku dharbaaxayo qofku siima ogeyn, laakiin markuu ku dharbaaxaa la rabaa inuu kaa qabto. Marka shaqadoodu waa qabsadeen, waana ku ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin. Booliska iyo sugidda iyo militariguna waa kuwa aan habeen iyo maalin ku jiifno, oo shaqada ugu sharaf badan uguna wanaagsan haya, oo dhammaanteen naga karaama badan, naga sharaf badan. Waa inaan ku mahadinnaa, waa inaan ku ducaynaa, waa inaan ogaanaa inay u taagan yihiin nabaddeenna habeen iyo maalin. Idinka warbaahintana waxaa la idinka rabaa waddanka dhismihiisa tiirad ka tihiin muhiim. Waa inaad wax bulshada anfacaya oo dalkeenna dhisaya oon dib u celinayn oo bulshadu ku wanaagsan inaad ka shaqaysaan. Haddii kale warbaahintu waxay isu beddelaysaa, haddaysan taa ka shaqayn, wax ka dhinac kale aadaysaa. Waana ku kalsoonaa boqolkiiba boqol. Warbaahintana saaxiibaa la nahay, dowladduna waa la saaxiib. Waadna ogtihiin barey minister, waana ogtihiin barey minister Roble inuu shan wasiir oo ka tirsan warbaahinta uu sameeyey. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bannaanbixi. Bannaanbixi dowladdu qiimeyn iyo daraas ay ku dhistay go-aankeeda. Go-aankaas wax iska beddela ma jiraan. Haddii qiimeyn dambe dib loogu noqdo, haddii dowladdu ay qiimeyn kale ku noqoto, si kastaba ha ahaato, ama wadahadal ku timaado, ama caafimaadkoo la qiimeeyay iyo amniga ha noqoto, waa ka hadli doonaa. Laakiin warku waa warkii hore. Laakiin waxay ka dhashay dr Soomaa. badqabka horta kow adinka laftiina u sheega, bulshada u sheega, war bulshooyin warbaahintii annagaa ah, annagaa codkiina qaadayna, annagaa fariintiina qaadayna, dhibaataha abuurina, caafimaadkiina khatarha gelina, amniga khatarha gelinina, walaalayaalow guryihiina jooga fariin, wixii anaga noo dhiibta idin kuma dhaha. Badqabka dadkaa sideed ugu jawaabaysaan? horta marka hore warka aan ka hadlo, annagu bannaanbax kama hadlo, waxaan ka hadlay isu imaad oo dhan. Golaha wasiiradan ka bilaabna zuuma lagu gelaya. Idinka hadda isu imaadkiina qaabkan laftiisa waa la isku haystaa, laakiin annagu dee wacyigelin baan wadnaa moogiyo, maaaali kama jir. Wixii duruuftu keento ama markaa kooban waaba la gartay, laakiin annagu bannaanbax marigaa mabaan ogeyn cid naga soo codsatay, cid nala wadaagta maba jirinba. Waxaan ka hadalnay isu imaadan ka hadalnay, ama ha noqdo mid xafiisada ka dhexdiisa ka dhaca, ama mid banaan ka dhaca. Arrinta amniga koofta maxay ku qabanaa? Arrinta amniga kafur duubka maxuu ku qabanaa? Waa mahadsantahay. Saacada tulo siiro.
هذا واني كان لدي واري أركي هذا ولا هذا هو صعدة برايم رسالة كوبا غي إلى هذا نواس صعدة ولا هذا الباب كيسر محرر وأنا صعدة وأنا واحد بعثت هذا مسجد خيار هذا مسجد